qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka Buuhoodle ayaa waxa ay booqdeen dhulka beeraha ku yaala degmada Ceegaag ee gobolkaasi Ceen xilli markaasi horumar lixaad la uu ka soconayo halkaasi sida faahfaahinta warkaan uu noogu soo diray Caldhag Jaro halka Soomaali Journal uga soo qoramaa qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Ceen ayaa waxa ay booqdeen degmada Ceegaag oo ka tirsan deegaanada hoosimaada gobolka Ceen siiba dhulka beeraleyda ay ku yaala degmadaasi Ceegaag iyagoo dhalinyarada gobolka Ceen ugu baaqay jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanka Ceegaag iyo guud ahaanba gobolka Ceen inay maalgashi ku sameeyaan deegaanka Ceegaag oo haatan horumar lixaad uu ka socdo ayna ka hirgeliyeen dadka ku nool deegaankaasi Ceegaag dhalinyaradu waxay booqasho ku tageen beer weyn oo degmada Ceegaag uu ka hirgeliyey Cabdi Xakiin Cali Abakar oo ka mid ah ganacsada degmada Ceegaag beertaas oo haatan soo saarta noocyada kala duwan ee isla markaana waxay dhalinyaradu ku baaqeen in maalgashi lagu sameeyo guud ahaanba deegaanka Ceegaag iyo waliba deegaanada kale. Kan aad aragtaan waa beer ku taalla Ceegaag. Alxamdulilah, waxay ka mid tahay beeraheena dalka hooyo ka baxay. Waxaan leenahay dadka reer Buuhoodle ku dhiirada sida beerta Ceegaag aad aragtaan. Hadda babaygan hoos taaganahay, waad aragtaan uu soo baxay. Maalin dhowna waa la goyn doonaa insha Allah. Dhiiradaan sida uu dhiiraday Cabdi Xakiin Cali Abakar oo maalkiisii iyo hantidiisa iyo naftiisiba u huray inuu dhulkiisii hooyo kasoo saaro qudaarta aad aragtaan iyo geedadka. Waxaan kaloo na tus doonaa liintii, waxaan kaloo na tus doonaa saytuunkii, waxaan kaloo na tus doonaa babaygii cambihii, dhirtii oo dhan way ku taallaa, digirtii baa ku taalla iyadana. Waxaa ku yaaloo kale haruurkii, dalaggii wixii allaale wixii kasoo bixi jiray dalkeenna hooyo way ku yaallaan. Marka waxaan leenahay dadkeena qurbajoog iyo gudajoog inay dadkooda usoo jeestaan oo dhulkooda waxa ku jira ay la baxaan. Waxaan soo aragnay babaygii iyo liintii, hadda waxaan dul taaganahay geedka la yidhaahdo hadhuurka. Waa kan hadhuurkii hadda uu baxayaa, madaxii uu la baxay waa kan. Maalin dhowna uu soo geyn doonaa insha allahu tacaala. Saytuunkii waa kan isaguna. Saan hore usoo aragnay geedkan waa saytuun. Ubixii baa ku yaalla, maalin dhowna uu soo bixi doonaa waa kan ubixiisi. Marka waxaan leenahay walaalayaa ha laga qayb qaato horumarka dalkeena. Beertan waxay ku taallaa magaalada Ceegaag. Dadkeennu reer waqooyigii waxay qabaan in aanay waqooyiga waxaa lagu yaqaanaa xoolo dhaqato, laakiin beeraha mar qura may tijaabin. Laakiin ninkan oo reer Ceegaaga oo Cabdi Xakiin Cali Abakar la yidhaahdo ayaa tijaabiyey beertii. Beertiina wata aad aragto maanta say tahay. Marka dadkeennu inay isku dayaan oo saas oo kale beeraha u samaystaan. ugu dambeyntii degmada Ceegaag waxaa la aasaasay muddo laga joogo 7 sano ka hor, waxaana deegaankaasi hadda ka soconaya horumar dhinac walba isugu jira, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo waliba biyaha oo deegaankaasi laga hirgeliyey celinbiyo lagu taageray dadka deegaanku inay ka cabaan xilliyada jiilaalka. Waxaana deegaankaasi haatan u yahay deegaan nabdoon, waxaana xilligan ka da'aya raxmaadkii eebe ee deerta. Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.